بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن أصحاب تقيمة يقايها له أكو حيران شبكة سولا بورتل يوتيوب سولا بورتل سودو هذا طبعا مرابين إنا نصغلو اللايف إنا نصغلو لكن بريكينج نيوز كآت كأوين أو براها بلشة مانتا أتكواركتين لمن تين وحيتهاي إن حبسي إساقو الله سيوضا أن أرقني عبدي محمد عمر oo hanjiray shakhsiga ugu awooda weyn dhulka Soomaalida ee degtay ku yaalay Itoobiya marka arintan maalmahan waa la hadalhayay waan maqlay dhowr maalmood ka hor laakiin waa xaqiiqo ah haba yaraatee oo aan hayay oo cadeyna ma jirto Itoobiya Eritrea TV ayaa soo daayay muuqaal runtii dad aad u badan ay aad u la yaabeen sababta loo la yaabana waxay tahay awoodda uu dhulka ku lahaa iyo waddanka siduu u maamuli jiray iyo isbeddelkan yimid awgii ayaa iminka waxaa lagu soo eeday eedeymo aad u fara badan. Waxaa ugu horreeya human right, xuquuqul insaanka oo ku tuntay, waxa ku xiga oo lasoo saaray in hub sharci darro u haystay, in uu doonayay inuu abuuro dhibaatooyin dadka deegaanka deggan. Marka arrimahaas oo dhan ayaa dusha laga saaray. Marka haddii ay ku caddaato waxa lagu hayo dad badan oo Soomaali ah oo qoyskoodii jeel ogaadeen lagu waxyeeleeyay kuwa dibadda ku nool kuwa la jirdilay kuwa la dilay qof walba waxa la yiri iska soo xaadiriyo maxkamadaha hay la yimaado wax cadeyma ah si madaxweynihii hore loo soo saaro ma ahan kaliya maxkamadda ku taala waddanka Itoobiya iminka waxaan maqlay email ii soo dhacday waxaan ku maqlay in uu socdo abaabul ah in la wado waddanka Netherlands magaalada la yiraahdo The Hague la yiraahdo ama Den Haag la wado oo ah maxkamadihii Milosevic iyo Charles Taylor iyo dadkii waaweynaa ee dhibaatooyinka ugu waaweyn u geystay dadkooda ay ka dhasheen marka arintan ayaa imaanaysa kadib markii bishii April ee sanadkan aan ku jirno isbeddel weyn uu sameeyay Dr. Ahmed Abiy isla markaana kacdoon aad u weyn oo ka dhacay dhulka Soomaalida degto marka arintan maanta waxaan aragnay shakhsigii markii magaciisa la maqlo hadalkiisa la maqlo dadku argagaxay u dhiman jireen ayaa waxaan aragnay sidii qof yar oo kale isaga u soo socda oo dhutinaya ayaa la arkay maanta taasna waxay u tahay wax walba aad tahay awood walba aad isu sheeganayso meel walba madax ka tahay dhulka Soomaaliyeed meel ay ahaataba haddii dadkaaga aad dhibaateysid maalin unbay kaa daba imaanaysaa isbeddel yar oo dhacay ayay kaaga daba imaanaysaa marka waxaa kaloo jira dad aad u fara badan keligii ma ahayn dabcan ninkii kale ee uu ku eedeeyey ee tigreega ahaa oo qolada niisada madaxda u ahaa isaga wuu fakaday waxaa la soo geliyay oo hadda ka arki kartaan Interpolka aad ka arki kartaan marka arintan isbeddelkay hadda timid iyo qaabka loo soo kaxeeyey iyo xabsiga la geeyey waxay astaan u noqonaysaa in guushii dadka Soomaaliyeed ee waqtiga dheer ay maaragtay ku haminayeen inay u timid. Isbeddelkan waa la arkaa waxyaalo badan. Marka ma ahan Cabdi Maxamed Cumar kaliya ma ahan. Dad badan ayaa ku hoos jiray. Qofka hadduu heel iyo hoo uu ku siiyo ayuu ku hoos jiray. Waxaa ku hoos jira qof walba security kala shaqeyn jiray. Dadka jeelka ka shaqeyn jiray 70 sano dagaalkii labaad markuu dhamaaday dadkii xasuuqa u geystay yahuudda ee faraha badnaa ayaa ilaa iyo maanta lagu arsanayaa marka haddii aad gacanaha ku siisay haddii aad dadka aad dishay haddii aad lacag aad bixisay haddii TV aad ka buunbuunisay kana aad ayuu muhiim yahay sababtoo ah waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo gacan ku siiyay in la qariyo hadday ahaan lahayn artist haday ahaan lahaayeen farshaxan hadday ahaan lahayn TV haday ahaan lahaayeen haday ahaan lahayn in TV-yada propaganda looga fidiyo in dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo marka qof kasto oo Soomaali ah oo u dhashay deegaanka ama ka soo jeeda ama kuwa kale oo aan dhibaato ka soo gaarin ma jirto dad badan aniga shakhsiyan Cabdi Nasir aan qaraabo aan nahay wali qof aan aad isugu dhownahay ma doonayo magacaysi aan sheegay aad isugu dhownahay ayaa xabsiga ogaadeen jeel ogaadeen wuxuu ku jiray waqti aad u dheer ayuu ku jiray nin dhalinyaro oo shaqeynaya jaamici ah wuxuu ugu jiray oo halaas lagu hayay oo reerkiisii looga kaxeeyey waxaa looga kaxeeyey waxaa la yiri hadda ka horbaa Facebook iyo website waxaa wax ku soo qoray nin walaalka ama in adeerka can you imagine this
adiga ayaa waxaad ku nooshahay ingiriiska ama maraykanka ama meel kale maalin baad cabdi maxamed cabdirax ka soo qoraysa oo aada leedahay uma bogin qaabka wuxuu wado adigii oo jigjiga ama goday ama magaalooyin kale ee dhulkaas jooga ayaa lagu xirayaa wiilkan qaraabada aan nahay 4 sano ayuu ku jiraa meesha wax kastaa laisku dayay baa laga soo dayan waayo qofka hadduu dembi galo wax walba maxkamad ayaa la soo saaraa waa la xukumaa laakiin sababta ugu jira waxay ahayd keliya walaalihiisa ayaa meel dibadda ka hadlay oo wax ka soo qoraya la yiri dadkii ilaa iyo australia gaartay dadkii australia banaanbax markay ku sameeyeen la jirdiray dadkoodii la xiray fanaaniin baa la yiri hooyooyinkooda la xiray marka sheekadu keliya kuma eka cabdi maxamed haysdhihina cabdi maxamed cumar kuma eka dad badan ayay ka daba imaanaysaa kuwa hadda fakaday oo wasiiro laga soo celiyey iyagoo hargeysa madaarkeeda ka duulin raba keliya ma aha dadkii warbaahinta ayaa ugu weyn dadkii warbaahinta gacanta ku siiyey har iyo habeen u taagnaa u buraanburi jiray lacagaha qaadan jiray kuwaasoo dhan maxkamadda bilowga ah kuwan markay ku bilaabatay iyana way imaanaysaa marka waa la iska daba yimid waxaad maqasheen shaqsigan cusub ee hadda lasoo doortay mustafe cagjar la yidhaahdo haddaanan qaldaneen waxyaabo badan oo isbeddel ayuu la imaanayaa isbeddelkaasoo ah tan ugu muhiimsan oo ah xuquuqul insaanka sababtoo ah dadku intooda badan waxay ku doodi jireen oo ay oran jireen dhulka soomaalida deegaankooda ee ku yaalla etoobiya waa dhul nabad leh awal sidaa ma ahaan jireen laakiin nabadda waxaa ka muhiimsan qofka inuu xor ahaada shimbirta biyo qasab laguma siin karo marka taas aad ayay muhiim u tahay marka maanta maxkamaddan hubka iyo xuquuqul insaanka iyo dhibaatooyinkii iyo dilkii isaga keliya ma ahan dad kaloo ka dambeeya wasiire ahaa dadkii u shaqeyn jiray securityga leo boliiska dadka soomaalidu way isa dhasheen wayna is yaqaanaan marka ma ahan keliya gudaha dhulka etoobiya ay soomaalidu ay leeyihin laysta ma ahan arrintan waxay gaaraysaa galmudug oo kale dhulka mudug ay ku dhegan ayay tegaysaa sababtoo dad badan oo soomaali ayaa inta loo tegay meesha lagu xasuuqay oo layska iloobay taasna way gaaraysaa marka maanta qof walba soomaali ah ee madax ah meel uu doono ha joogo ha ogaado socodkan la yidhaahdo walk of shame la yidhaahdo haddii aad aragtan haddii kale ma aqaano facebook ku jira uu ka soo baxay gurigii ilaa banaanku soo socday wuxuu u ekaa qof yar oo lunsan oo noloshii ay ka dhammaatay noloshii ay kusoo gabagabooday waxaanu ka hadlaynaa bilooyinka hor ninkan wuxuu ahaa one of the most powerful man oo etoobiya u ahaa awooddiisa oo markii dambe xataa isku dayay inuu keeno civil war ama dagaal sokeeye uu meesha ka dhaliyay dadka uu isku diro marka dadkii way fahmeen hadda isbeddelka markuu yimaado dadka xorriyadooda la siiyo wax walba loo sameeyo waa in la sameeyaa commission ay sameeyeen marka commission oo human rightka ah waddanka lacagtii laga loonsaday la keenaa dadkii gacanta ku siiyey ma ahan keliya shaqsigan keliya ma ahan madaxweynihii hore ma ahan cabdi maxamed cumar ma ahan dadkii gacanta ku siiyey waa in banaanka iyagan lasoo dhiga warbaahinta hadday ahaan lahaayeen hadday ahaan lahayn meelaha kale marka akhbaaraad fara badan ayaa kasoo baxaya tan ugu fiican waxay ahaan lahayd maxkamadda Hague in la geeyo marka oo dembi wixii haddii lagu helo lagu soo qaado ma aha aargudasho ma ahan cadaaladda iyo sharciga aargudasho ma ahan qof in laga aarguta ma wanaagsan mar walba laakiin waxaa ka hagaagsan in dadkii dadkooda la laayay xabsiyada lagu iloobay la dhibaatiyey guryahooda laga gubay in ay sameeyaan gabagabaynta noloshooda ay soo gabagabeeyaan oo yidhaahdaan qofka weli noloshiisa kaamil ma noqoto ilamaan qofka walaalkiisa oo la dilay qofkii dilay sharci u hor yimaado qofkii waa la aasay aaska waxba tari maayo ilaahay u naxariistaan leeyahay laakiin qofkaas weli xanuun ayaa haya ilaa uu ka arko awood dadkuma lahayn awood iyagoo aan lahayn maanta awood ayay heleen halkay ka heleen waxay ka heleen isbeddelka yimid ayay ka heleen isbeddelkan dad badan faa'iido ayuu u keenay marka isaga keliya ma ahan insha allah waxaan sugnaa waa dadkii hoos fadhiyey dadkii la shaqeyn jiray dadkii soomaaliya federaalka la shaqeyn jiray dadkii dowlada isteejyada kala shaqeyn jiray puntland somaliland meel walba kala shaqeyn jiray ee dadka dhiibi jiray kuwaas maa la doonaya dadkii ka dambeeyey qalbi dhagax kuwaas maa la doonaya marka qof walba oo dembi ka galay dadka soomaaliyeed ee walaalaheena ah oo meesha ku nool oo deegaankoodu deegaan soomaali u yahay waa in maxkamad lala soo fadhiista ma ahan keliya shaqsigan maanta albaabka laga soo saaray oo maxkamaddu loo sii wado oo gaari yar inta la saaray askari tigree ah iyo askari oromo uu waardiyeynayo marka waxay noqonaysaa irony ayay noqonaysaa maanta dadkii adiga ku waardiyeyn jiray eliyo boliiska ahaa way kala fakadeen qof walba shaati cad ayuu kasi wuu kala orday laakiin marnaba
تاريخ ذا ليلو مايو وحماشة كذا عيد باتوين كذا عيد تكو حلو جيستي إن شاء الله وحي سكر له كل صابسنا على مهنا وين لسه حريرية وين سو شيء جيا وحنا كذا بون كرتان يوتيوب كسول بورت ليه كذا بون كرتان إنت أنا ودكم دونا وحنا كذا تجيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.